iraan ayaa u digtay israaiil inay ka argudi doonto weerar duqeyn ah oo lagu dilay todoba qufnood oo katirsan ilaalada kacaanka ee islaamiga ah oo laba ka mid ah ay ahaayeen jaranaalo kaasi oo ka dhacay dhismo ku dhegan safaarada ay ku leedahay dimashik afar qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerarkii isniinta kaasi oo dhulka lala simay dhismo shan dabaqo ah oo ku dhegan safaarada iiraan waxaana uu sii kiciy xiisadii oo markii horeba cirka ku jirtay iyadoo dagaalka khaza uu ku dhow yahay dhamaadka bishii lixaad israil ayaa diiday inay ka hadasho weerarka kaasi oo gaas kusii subay xiisada bariga dhexe ee ka dhalatay dagaalka khaza ee israil iyo kooxda xamaas ee xilufada la ah iiraan hogaamiyaha sare ee iiraan ayatulla cali khumeyni ayaa wacad ku maray in israil la ciqaabi doono maamulka sharta ah ee sahnuuniyadda waxaa lagu ciqaabi doonaa gacmaha raggeena geesiyaasha ah waxaana ka dhigi doonaa inay ka shallaayaan dambigaas iyo kuwo kale ayuu khumeyni ku yiri farin uu ku daabacay websaytkiisa rasmiga madaxweyne ibraahim raysy ayaa dhaleeciyay weerarkaas isagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah xeerarka caalamigaa kaasi oo aan noqon doonin mid laga soo jawaabin kadib guuldaroyn isdabajooga oo ay kala kulmeen caqiidada iyo rabitaanka dagaalyahanada jabahadda waxa iska caabinta taliska sanuniyada wuxuu ajindihiisa ka dhigay dilal qorsheysan oo indhala-aan ah halganka uu ku doonayay inuu naftiisa ku badbaadiyo riisy ayaa ku yiri qoraal weerarkan oo lagu dilay toddoba ka tirsan ilaalada kacaynka oo ay ku jiraan laba taliya oo ka tirsan qeybta howlgalada shisheeye ee qudus kuwaas oo kala ah sareeye guutay maxamed raza zahedi iyo sareye guuta maxamed haadi xaaji rahiimi sida ay sheegeen saraakiisha iiraan safiirka iiraan ee suuriya xuseen akbaari ayaa u sheegay tv-ga qaranka iiraan in weerarkaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka f oo lix gantaal ku dhuftay dhismaha kani waa bremier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ك maamulo aكooنkaga iyo كaarkaga premir bank la soo deg maanta oo ku mar kuna hormr نolaada hقaaلe remir wlr